السلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته أصحابتي ذا صوت دواذا وسينب ليبانس channel كسو دواذا channel كينا أصحابتي ذا قالقة قلبت أصحابتي ذا وحن سمينا الناس سومالينا كيك يا سمينا إن شاء الله بسم الله الكريم نلا دعوة أصحابتي ذا قالقة سيدان السمينا دعوة شوعا أي أصحابتي ذا وانبلابنا هلقا وحن نوجد أصحابتي ذا كوب سنقرة iyo waxa loogu jira maxay biyaha ujeedaan dabkaan saarayna waan isku soo karinaynaa haafkii dambiyi dabkaan soo saarsaday waa sonkortii iyo biyihii waxa ku jira oo kale haaf liiman ayaan ku tuujiyay haafka liimanka asagana waan ku ridayaa insha Allah billahi kariim sida ujeedaanba biyaha wax yar ugu yar okay intaas intay isugu soo karayso waxaan sameeynaa insha Allah waxay kala ku darsanayaan okay asxaabtayda halkan waxaan ku haysanaa waa Semolinadeena waan ku shubanaynaa insha Allah billahi kariim waxaan ku haysanaa halkan asxaabtayda waa bur halkan waxaan ku haysanaa asxaabtayda waa sugar sonkor waaye waxaan kale oo halkan ku haysanaa baking powder haysanaa waxaan ku darsanaynaa teaspoon qaada haafkeeda waxaan kale ku darsanaynaa asxaabteeda saliid aan u jeedaan half a cup madama aan isku walaaqaynaa insha Allah أبصر درسنا الناس حاطة دعاني هنا كوب أنكو درسنا يعني أنت أسوي نسكريبي إن شاء الله في عيها ما شاء الله لازم شيء دام بس حاطة ده واحد ما لابد وكل ما لابد مركز إن شاء الله إيش بيريس يا جماعة بس وأكاس أحطه الصوص ديال فيها already ديار واي إن شاء الله سويت نجهر هذا بنقصه شوية أصحاب كذا عبارة لك بعد ينقلنا إن شاء الله بإذن الله الكريم مركان أوفنك قلنا يا هنا هات أصحابتي إذا واكنا كيجيني واسود مني صحن كان كشوفنا هذا إن شاء الله واكنا أصحابتي إذا كيجيني واكنا dabkaan gelinaa insha Allah bismillahi kariim markuu inoo soo bislaado ayaan soo noqonaynaa hadii la yiraahdo asxaabtayda qaaliga waan soo laabanay keegeeni waa kana Semolina keegeena asxaabtayda waan jarjaraynaa marka ugu horeysa insha Allah meelaha san ka tirtiray waxa la rabaa inay galaan biyaha sokorta iyo liinta leh asxaabtayda biyaha lagu shubayaa insha Allah sida aad u jeedaan kuwaana lagu shubayaa waana la dhigayaa abaar badan loo deelayaa si meel walba uga galaan insha Allah wuu liqayaa waxaan dhan markaas aan soo laaban doonaa insha Allah billahi kariim sidoo inoogu soo baxo اوكي اصحابتي قاليا واكنا كيجيني ديار واي ان شاء الله بسم الله الكريم سوق صباحا نسلاركينا ان شاء الله
waa kaas asxaabteyda soft sidaa ujeedaan baa asxaabteyda waa kaasa maasha allah tabaarakallah hoosna waa kaasa waa ujeedaan siduu jilicsan yahay maasha allah macaan waaye laga faa'iideysto ka faa'iideysi waana asxaabteyda qaaliga ah please haddii aad ka heshaan subscribe share and comments it's very soft maasha allah